walaal sidii aanu caawaba soo saaray afka xukuumadda ku baxay waxay ahayd inaanay haba yaraatee jirin ciidamo ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed oo ka dagaalamay waqooyiga Itoobiya iyo gobolka Tigray sabab ay u dhacdeena ma jirto cid naga codsatayna ma jirto ciidamo noo joogay dal kale oo lagu tababarayay oo dal kale ciidankii u geeyay oo ay ka dagaalameen haba yaraatee ma jirto wararkaasi waa warar suuq waa warar propaganda ah oo lagu propagandaynayo markii la arkay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed inay dhismayaan oo xoogeysanayaan oo ay isu taagayaan inay ka adkaadaan amniga ayaa la doonayaa in lagu khalkhalgeliyo hooyooyinka iyo maatida hore ayaa sidan oo kale loo sameeyo layidhi ciidanka xoogga dalka ee Turkiga lagu tababarayay ayaa Liibiya ka dagaalamaya oo Azerbaijan ka dagaalamaya oo Armenia ka dagaalamaya wixii oo dhamina been bay noqdeen sidaasoo kale unbay la mid tahay taninoo waa wararkii hore oo aynu maqalay ee beenta ahaa ayuunbay qayb ka tahay annaguna si official ah ayaanu xukuumad ahaan u beeninay inaanay haba yaraatee wax ka jira arrintaa inaan jirin hal askari oo Soomaaliyeed oo ka dagaalamay waqooyiga Itoobiyana ma jiro horta wasiir ma jiraan ciidamo Soomaaliyeed oo lagu tababaro dalka Eritrea walaal waxaa jira wadamo badan oo aynu saaxiib nahay baa jira wadamada aynu saaxiibka nahay si bilaa shuruuda ayay waxay inoogu tababaraan dhismaha ciidanka in ciidamadu ciidamadeena xoogga dalka Soomaaliyeed ee ciidanka cirka ciidanka badda ciidanka dhulka inay noqdaan ciidamo amniga dalka soo celiya oo suga oo aynu kaga maaranno ciidamada jooga ee African Unionka oo aan weligood kula joogin ilaa aqlaba maaha weligoodan ciidan Afrika ay kula joogeen ciidankii lagaga maarmi lahaa ayaa waxaa lagu tababaraa wadamo badan oo aynu saaxiib nahay oo si weliba bilaa shuruuda oo firiya oo lacag la'aana oo nafhur ah ayay wadamo badan inoola qaybsadaan waana u mahad celinay waanaanu runtii galadaana iyo ammaantaana waa u haynaa wadamada walaalaha ah ee inoo tababara ciidamada saacadda wasiir wadamadaasi aad sheegtay ee saaxiibada aad tihiin ciidamada idin tababara Eritrea ma ka mid tahay wadamada runtii inoo tababara ciidamadu way badan yihiin meel walba waa lagu tababaraa waxaa ugu muhiimsan in wadanku markuu tababarka ciidanka ku tababarayo macnaheedu waxa weeye wuxuu kaala shaqaynayaa amnigu kaala shaqaynaya si ciidankani ay u bedelaan ciidamada African Unionka ka socda ee maanta jooga waxaynu u baahannahay Soomaaliya maanta mudnaanta koowaad waa amni ciidamada leelo tababarayaana waxay qayb ka yihiin ciidamadii sugi lahaa dhammaan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya xuduudaheeda badda cirka iyo dhulka wadamadana waanu wada mahad celinaa waxaanu runtii arkaynaa inay nala nafqaybsadeen marka Eritrea waxay ka mid tahay wadamada saaxiibada ah ee tababara ciidamada Soomaalida wallahi walaalow ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ilaa muddo dheerba waa la soo tababarayay wadamo kala duwan baa lagu soo tababarayay ma aqaano waxaad adigu wadamada u kala dooranayso ma aqaano waxaad u kala xulanayso ma aqaan waxaad u kala jeclaysanayso muhiimna maaha inaan ku yiraahdo Suudaan baa tababartay iyo Djibouti baa tababartay iyo Eritrea tababartay Faransiiska tababara wadamo badan baa inoo tababara ciidamada waxaana inoogu tababaraan si runtii la yaab leh oo aan oran karo waa nafqaybsi waana u mahad celin kalsooni ay xukuumadooda iyo dawladooda ku qabaan ugu dambeyntii shacabka Soomaaliyeed iyo hooyooyinka caruuradooda ay askarta yihiin walaaca la geliyay ama ka walacsan ammaanka caruurtooda marka laga soo tago inaad beeninaysaan in ciidamo ay halkaasi ka dagaalgaleen ma jira caddeyn kale oo dawladda ay hayso oo ay soo bandhigayso in ay badqabaan dhammaan ciidamada Soomaaliyeed oo meelaha kala duwan lagu tababaro runtii waxaan rabaa inaan u sheego hooyooyinka iyo waalidka askarigu wuxuu dhaartay dalkiisa uma dhaaran dal shisheeye askarigu wuxuu u diyaar u yahay inuu difaaco dalkiisa inuu u dhinto inuu dhiiggiisa u qubo in hooyadu ku seexato wiilkeeda oo askari ah dalka difaacaya waxaan ugu niyad qaboojinayaa in ay wiilashaasi u dhaarteen dalkooda diyaarna u yihiin difaaciisa ay nabad qabaan hadduu dalka gudihiisa joogo iyo hadduu dalka dabadiisa ku qaadanayana uu mar walba u taagan yahay difaaca dalkiisa niyad samidaana waan ugu laab qaboojinayaa waalidiin